nabaday kulanti haboon daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka xog sida uu marti ugu yahay cabdinaasir saacadaale oo ah barasare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka professorka waxaanu wax ka weydiin doonaa ama aanu ka xaal wareysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka sidoo kalena waxaanu falanqayn doonaa khilaafka siyaasadeed ee somaliland kuwaas oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda somaliland ugu horeyn uun kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga ead na siisay su-aasha ugu horreysa aan ku daafuri doono barnaamijkeena xog sida waxay tahay xaalka somaliland ee doorashooyinka waxaa ka jira muran dhowr bilood soo jiitamay adigu professor cabdinaasir ahaan sideed u aragtaa aad baad u mahadsan tahay xamse iyo adiga iyo tv-ga iyo tiamka c b a dhammaantiin waa mahadsantihiin aad waana idinka mahad celinaya fursaddan aad siisay inaad talaysayna dee fikirkaga dhiibto waxa iga muuqda waxa waddanka ka socda qof ahaan runtii wax cusub oo aan dee hore u dhici jirin inay hadda dhaceen oo aaduga gadisa wixii dhici jiray iyoma muuqdaan wax caadiya somaliland runtii uu noqotay mar walo madaxweyne teronkiisa uu dhammaado oo doorashooyini waxaa ay ahayd in loo xarig xidho in buuq iyo muran uu yimaado waa kiyuun oo kale mar walba intii hadda somaliland dimuqraadiyadeedan iyo hawsheedan ay bilaabantay oo malaha ku siman hadda 21 sano mar walba somehow oo doorasha ay soo dhawaato muran baa un si uun ama si kale u istaarmayey manufacturing ah runtii waxaan arkayaa muranku inta badanu ahaan jiray mid uun mar walba ay cidi samayso oo dan siyaasadeed laga leeyahay way yartay inta muranku dee sarka ku hayo waxyaalo dabiiciya oo force majuura oo ka baxsan awoodda dalka iyo dadka inuu noqdo murankaasi mid ay sababeen inta badan waa un muran siyaasi haddana siyaasadeed laga leeyahay looga faa'idaysanayo qordoloolooyin sharci oo runtii jira mashaakilka reer somaliland inta badan haystaana waxa weeyaan marka murankaasi dhammaado waxba lessons learned ma jiraan maxaynu ka baranay murankii lagama wada fadhiisto murankaasi in laysla eega sidii aan usoo noqon lahayn waayo anugu qof ahaan aragtidan runtii qabaa waxa weeyaan dimuqraadiyadda somaliland weligeed may dhulka kamay keen runtii sida ilma yaro markii uu dhashaywaxaan runtii aan uga jeeda de waxay ahayd in waxyaalaha qaar aanay dhicin 22 sanayn maalin walba dee muran kiyuu kale unahay u dhacay ujeedadii uun laga leeyahay oo intii wadi jirtay uun ay wadayso oo ah waxay ahayd in runtii laga koro dimuqraadiyadan waxay ahayd maanta inaynu runtii electioniskan oo kale oo dee 5 sanaba dadka in taladii mar lagu soo celiya waa dimuqraadiyadaba intii naga gaarsanayd dimuqraadiyad kale inu haynayba majority awood kaleoo dadku ay deelahayeen iyo ixtiraam ummadda loo hayay 5 sanaa mar unaynu isla qaadanay bal dadka in talada lagu soo celiya si aynu kala badbaadno oo intaasinu ka haysan intiina waxaad moodaa halis dee la geliyay halistaasina halkay salka ku haysaa ayaan runtii aan ugu tabaya waxa weeyaan qodobo dastuuriya oo qodobo dastuurkeena ku jira ayaad moodaa inay ahayd in dee in balatley dastuurka inta dib lagu noqdo la yihahdo war mashaakilkan maxaa looga faaiday sharciga looga qordoolooyinka sharciga looga faa'idaysanayaa maxay yihiin laba artikal baa ku jira runtii dastuurka oo aan isleeyahay waxay buduug yihiin mar walba khilaafka oo iyagaa dee looga faa'idaystaa labada artikal waxa weeyaan article 85 iyo article 42 oo labaduba awood siinaya guurtida ay extension ku samayn karayso haddii xaalada ay yimaadaan xaaladaha si fiican uma qeexna runtii waxaa laga yaabaa haddii aad eegto 28 goorba extension la sameeyo guurtida ay kordhisay 28 extension baa la sameeyey somaliland 28 sagaal goor waxaa loo kordhiyay lower house-ka automatically sagaalkoodii article 19 wuxuu dhigayaa dastuurka ku jira in iyaguna ay automatica lagu kordhiyo teeramku qolada guurtida ah oo iyana wuu kordhay sagaalkoodii waa 18 si markaysaa 7 goor waxaa loo kordhiyay executiveka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 3 goor waxaa loo kordhiyay local governmentska 28 goor ee la kordhiyay goor uu dagaal baahsani waddanka ka jiray goor ay macaluulbuuxiyeenshuruudihiimudokordhinta xaalada jiri karayaan laakiin 28 goor ee la kordhiyay 99.9% waxaa laga lahaa un political interest kii ugu dambeeyay kulmiya uu kurristay oo kale oo maraaka xusuusta dadka kusoo dhawa hadii aad eegto simbali
extension kii ugu dambeeyay siraayil loo sameeyay kulmiye uu wada fariistay kaadirkiisi waxa la isla eegay war sidaanu hay doorasho kuma gal kareyno khilaaf gudaheena baa jira inoo markii hore waxa warwar badan uu ka jiray siraayil mar rabaa teerno baad isla doonayo mayma doonayo buu yiri war waqti baan u baahanahay inaan ku diyaar garowno aanu candidates na ku sameysano aanu ugu diyaar garowno extension ka gabadhiisa wuxuu ku saleysanaa in kulmiye uu diyaar garoobo doorasho kuwi kan lama u baahan marka extension is kana crisis kan hadda jira waa qaaruun gacan ku rimisa oo la doonayo extension in lagu sameeyo waayo basically executive kan maanta jira oo warkay inuu fashil bay ama ugu yaraan dadku ay warkay react feedback runtii uu helay waxa weeye inaan doorasho gali karin doorasho maanta aan gali karin marka waxa la isku dayay xaaladda abuuray extension ku dhaco waayo ma dhici karayso madaxweynuhu waxa uu soo qoray marro ka hadlo inuu leeyahay waa qodob dastuurka ku jira waa in doorashooyinka la qabto madaxweynada iyo ayuu ka horimanaya xisbiyada xilligan aad tiraahdeen baarlamaanka iyo hal furay arinta dee hal kala hagaajiyo dib hal ugu noqdo oo dee at least hal kala hal keeno imkana markii loo arkay in sida kaliya danto ay ugu jirtay ku sii joogi karaya madaxweynuhu ay tahay in extension-kaas la sameeyo kiiba hadal karkarinaya la sameynaya marka xamse anigu hal meel oo kaliyan ka eegaya mashaakilkan aan ku leeyahay deemayahan qaadan dimuqraadiyadi waxa weeyaanu waa taamura ka dhaaf weyday electionis ayaanu dhaaf weyday dimuqraadiyadeedii runtii electioniskiina waa naga qabsan ba karila hadda mar baynu yaro farxan dhacna soomaalida waa dimuqraadi marka laynaloo sacabinayo waa sidii qof koome ku jira state vegetation ah oo dee mar indhaha yaro kala qaaday ule oo maanta indhuhu kala qaaday oo haddana koomadii ku noqonaya marka mar baynu indhaha yaro kala qaadaad election yar baa dhaca labiyo labaatan kaasna waa nagaa kulee dimuqraadiyadaas iyo waxaiyo multi party systemka iyo waxaanu samey sideed iyo labaatan goor taa extension la sameeyay lama justify garayn karayo xaqiiqada jirta xamse waxa weeye maanta markii 1920-aad ayaa la karkarinaya in runtii extension kale la sameeyo marka anigu waxaan odhan lahaa waxay ahayd in anu mar baan isku daynay institution ahaan institutionkii waa la xidho waa dabtay in dastuurka laga doono waayo meelaha wax laga sixi karaya waxa weeye dee madaxweyne hadduu doorashadii qaban kari waayo waxay tahay in dee in la keeno dee inaanu ka faa'iidaysan still imika kii dadkii qofkay nacaan ee ay dee warka isu arka inaanu soo noqon karayni maanta laba sano ayuu ku darsan karaya waxay ahayd madaxweynihii mar haddii doorashadii waqtigeedu ku qaban kara waayo xaalad ay timi in isagiina sidaanu beneficiary uga noqon dee inta meeshii laga saaro cid kale dee ay meeshii soo gasho caretaker ciddee doontaa noqotee in cid kale loo dhiibay ahayd oo sharciga inta dib looga la yidhaahdo war sidanu arrintan usoo gaabino oo dee madaxweynihii iyo guurtadii dadka nabarka isu wada xoqaya isku wada xidhane marka mid loo kordhiyo kuwii kalena ay uwada kordhayaan laakiin dana isku xidhan miyaan ahayn iyaga laftoodadanaan isku xidhan chainkan loo kala gooyo waayo marka kan loo kordhiyo waa nagadhi kanna automatically buu kordhaya kan marka la kordhiyo kanna waa kan kordhisanaya marka si loo kala furo chainkan oo dee uu arka madaxweynaha haddii la kordhiyo adigu beneficiary kama noqonaysid waa inaad doorashadii qabataa ama meeshii ka baxdaa waxay dee in laga saaro meeshii iyo qodob kale la keeno waynu u baahanay in waxyaalaha qaar contingency plans ay jiraan haddii xaalad ay yimaadaan ay dee jiraan wax dhigaya in institutionskii qaar loo kordhiyo laakiin imkateen oo kale waxay u baahan tahay waxay nagu noqoto xanuun waxaan u baahnay in dawl loo helo dawladuna waxay noqonaysaa in dee qodob kale la keeno odhanaya in tusaale ahaan waa in kertay kara dawlad id kertay karo oo dee gaarsiin karaysa electionskii dee waa in la helo waayo qofkan wuu ku fashilmay marka taasi waxay keeni lahayd in ay meesha ka baxdo dee danaysigani waayo qofkii laba sano waa kan iska sii fadhiyay iyadoo aanu xaqu lahaynmandatmandatas marka taasaa laga saari lahaa meesha waxaan oo crisis iyaad arkaysaa maanta politicalkeed ka yaabantay xamse umay dhaceen haddii silsilada isku xidhantay guurtida iyo lower house-ka iyo madaxweynaha ee labadaa qodob ay awoodda siinayaan iyo article 19 haddii inta dib loogu noqdo arrintaa laga fadhiisan lahaa anugu waxaan qabaa in dimuqraadiyad somaliland ay hana qaadi leeday hagaagi lahayd oo ay at least ee noqon lahayd wax shaqeynaya laakiin intaa isla waxay aanu runtii maarkay waana mashaakilkan uu jiraya imikana crisis baa jira runtii saaad u dhigtay oo dee runtii xaalad adag baynu hadda gelinaa doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada waa isku murugsan yihiin waqtiga aynu haysanaana waa yaryahay cabdinaasir ahaan sidee baad xalka u aragta walaorta dee iskuma murugsana weli oo xeerkii dee lagu kala saari lahaa weli dee muu baaskaroobin waa in xeer loo sameeyaa dee sharcigii horta welibaba jiro runtii oo qodob dastuuri ay ka horimanaysay ayay weli horta arrintii taagantahay de waa in baarlamaankii xal keenaa weli xalkii dee ma jiro sharcigii ma jiro maxkamaddu waxay xukuntay runtii dee madmado badan baa runtii si ugu jira oo dee baarlamaanka in badan oo ka mid a dee ku soo celiso waa in xeerkii dee loo sameeya
waayo imika de waa kala saaray waxa kala saaran waxa weeye baarlamaankii iyo waxa kala saaray waa ki baarlamaankii dhacay iyo iyo dawladahii hoos ay isku xinaayeen runtii qolada xisbiyada isku xinaayeen qaabkii xisbiyada ay ku soo baxayeen marka haddii taas dhacdo waxaanu baahan tahay solution la keeno maanta xisbiyadii waanagii u dawo meel deen iyagana sideen hadaba arintoodu u maareynaa maareyntii koobaad ee la soo jeediyay waa tii ka hortimid doorasho dastuuriya doorasho dastuuriya waa tii ka hortimid ee dee lagu soo celiyey marka dee waxay tahay in timaaro loo helo weli tii deemaaro looma helin maarada loo helaya waxay noqonaysaa marka horta qodobka dastuurigii doorasho dastuurigiidu seeda dee isaga taalaa teli novembar ayay dee ko ayay ku dee asteysan tahay kuwa kale dee markaa xeerkoodii hadda laga shaqeynayo sidii loo dhaafin lahaa waa imika saddex bilood baahan saddexda bilood waxyaalaha iyo habka lala sameeyey guurtii baan u baahnay in la doorto oo waqtigeedii dhamaaday waa tan aynu leenahay xisbiyadii bay tahay in la doorto oo si ka madax bannaan golayaashii deegaanka iyo kuwii baarlamaanka loo doorto waynagale waa inaynu dooranaa madaxtooyadii institutioniskii hawshaa qaban lahaa kii ugu dambeeyey waata criska la geliyey commissionkii doorashooyinka waad kraiska runtii hadda dee la geliyey qaarba hadda ay gaadhayna isxasilaan qaar maqan yihiin qaar aan laba ansixin oo institutionkaasi xataa maanta dee ma jiro doorashada qaban lahaa waana tan aan ku leeyahay waxaa la abuuraya waa problemiska somaliland oo dhan waa manufacturing waa la sameeyaa madaxtooyadaa lagu karkariya ujeedo kaleo laga leeyahayna maaha waa inaga extension markaas sidee bay suuragal ku tahay in doorashada madaxtooyada 13 November ay qabsoonto iyada oo aynu ognahay in caqabado badan ay ku gadaaman yihiin sida muranka commissionka doorashooyinka somaliland wuxuuna ka midi sidaad aad uga tilmaantay cabdi naasir hayse casilin qaar kale ay maqan yihiin qaar kale iyaga laftoodu hadda la filayo inay iscasili doonaan sidoo kale madaxweynaha somaliland isaga laftiisu uu geliyey guddi baadhiseed sidee bay markaa suuragal u noqonaysaa in doorashada madaxweynuhu ay noo qabsoonto 13 November horta walaal dee waxa la gaadhsiiyey hadda heer ay xataa lasi yareynayo possibility-ga in ay doorasho qabsoonto waa inagan le waxaa la abuurayaa xaaladii aanay ku qabsoomi lahayn baa horta la sameeyey already qeybtii ugu dambeysa final faceka waa commissionka la baabiiyey 4 bilood oo keliya kaarsan maanta runtii mucaaridku isbedelkii commissionka ka dhacay kamuu keenin hadal aan runtii waxay tallaabo very strategic oo thoughtful ah way aad uga fikirin si aan u arkay waayo toddobada weynoo sameeyeen bay idhaahdeen haddii ay wax gudahooda ka dhaceen oo iyagu ay isbedeleen waa soo dhaweyneyna runtii buuqa marka hore iyagaa laga filayay markay buuqi waayeen tallaabadii xigtay la qaaday waxay noqotay in dee buuqii labaad la abuuray mid xalku maanta dee in qoladii in qoladii sideeda loo daayo horta wixii in maanta hal arrin xooga la saaro dhahdo war maanta maxaynu qabsan karayna xisaabtii maanta waxay haysataa sharcigoodii aan dhicin 4-1 kuwaasi way haystaa waxaan kale ayaa lasoo wado oo dhan sharcigoodii maanta diyaar maaha xisbiyada la furayaa sharci bay u baahayn dee lagu furay in loo sameeyo tii maanta diyaar maaha oo ma jirto maanta waxa keliya inoo diyaarsanaa waxay ahayd doorashadii madaxtooyadu inay ku qabsoonto waqtigeedii waayo xisbiyadan maanta joogana lama lahaa way haystaan dee sharciyadoodii ilaa December ay sharciyadoodii maanta haystaan commissionna wuu inoo dhisnaa commissionkii maanta waata la dumiyey maanta waxa qasab lagu sameynaya inay extension u dhaco anugu waxaan ogahay in negotiation maanta uu madaxweynuhu u gaarsiiyey meeluu leeyahay fine wax walba waan dumiyey laamidoon baa dhici karaya waan joogayaa meeshan dee in civil disobedience inuu dhaco waayo runtii anigu meelaha ay mashaakilka somaliland ugu badan uu ka haystaa waxa weeyaan dadkii baan weli ownership dadkii dimuqraadiyadda weli ma yeelanin iminka waxaan wax kale riixanayo seystaa waa faysal cabdiraxmaan iyo muuse may daadegin aniga iyo adiga iyo qofkii shaarica weli dimuqraadiyaddu may daadegin waayo qof kale ahayd inuu ilaashaco qof kale ahayd muuse iyo madaxweynihii markaa jooga baynu ku idhahdo yes shansa noo keliya in qandaraaskaa ku siiyey waanu kaa dhammaaday waxay ahayd in dee dadku fadhiistaan shaarica dadku shaarica inay fadhiistaan oo ay ilaashadaan dimuqraadiyadooday ahayd maanta tii baan runtii jirin dadkii waa la qeybiyey waa la qeybsaday nin waliba xaafad yar buu ayuu dhigtay cawda oo uu haystaa u sacabinayso aabale runtii anigu waxaa ii muuqata xamsow marka si dhiiba loo eego hal waxbaa dee la samayn karay in la yidhaahdo commissionkan sidiisii ha loo daayo commissionkan haddii aanu nasaahadiisii doorashooyinkii siduu qabtiyo wixii oo dhammi runtii cabasha kama imanin doorashadii ugu dambeysay ee dhacday runtii dee cabasha kama imanin waxaan gudahooda ka dhacayna runtii dee waxay ahayd uun inay iyagu isbedelaana waxay xaq u lahaayeen been haddii hal qof oo dee uu jiro khalad sameeyey ama corruption u dhacay dee hal qof waa la bedeli karaa hal qof institutionka intiisii kale haddii dee intacti tahay oo aanay oo qof kaliya musuqmaasuq lagu eedaynayo
todobadii qof ee la doortay ama tii qof waa la bedeli karaya qof mushkilad maaha qof inta laga saaray meesha la xukumo waa la xiri karaya qof kalena dee waa la keeni karaya laakiin institutionkii inuu sidiisii kale u jiro intagti uu ahaado oo la ilaaliyo haddee muhiima laakiin maanta in aan arkay waxa ugu weyne meesha yaalla waxa weya kooxdii kale odhan waxay isku raacsantay basically khaladku halkaa keliya u ahaa leadershipkii waanu bedelay haddii la baadhayo ciddaha ha baadho wixii ka soo baxa dee maxkamada walbuusiiyo way jireen maxkamada haddii la gelinayo waxaa dee qof baa la geliyaa qaybta xisaabaadka barkuumadka cidduu qaabilsa waxaa haddii la eegayo meelaha qaar wax laga bedelayo institutionkii laakiin in dib loo sidiisii lagu daayo anu waxaan qabaa haddii la rabo doorasho inay dhacdo institutionka xamsow electionska in sidiisii loo daayo la madax bannaanay uu madax bannaanaa awalba waxa haystay ciddii haysatay qodobaha dhigayeen siday isu dooranayaen siday isu maamulayaan nimankii in sidoodii loo daayo halkii qof ee ka maqnaa lasoo la baasgareeyo oo kusoo biiro toddobadaa qof ay inaga saaraan doorashada sida keliya xalku uu ku jira waxaweye doorashadii madaxtooyada waqtigooda ugu qabsoomi karaysa in xukuumaddu ay faraha kala baxdo waa tahay cabdinaasir muranka siyaasiga ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka ee sanadkan ma kuu muuqdaa inay ka khatar badan yihiin kuwii hore ha runtii dee horta leadership waa leadership bay u baahan yihin waa crisis marka bulshadii sidaan u qaybsantay polarized noqoto ay qaybsamaan de waxay u baahan tahay leadershipkii dee bridgeka noqon lahaaye dadka isoo dumi lahaaye waayo kii yimaadaaba dadko dhan buu doonayaa inuu taliyo marka ugu dambeysa maha constituencygiisa oo keliya maha cidda u codeynaysa oo keliya kii ka codeeyey iyo kii u codeeyeyba wuxuu doonayaa inuu runtii u taliyo marka ugu dambeysa aniga ta ii muuqataa waxa weeye inaan labada hogaani ugu waaweyn labada dhinac inaanu midna leadership iga muuqan laba qof oo macangaga runtii ii muuqda dee muuse waa baynu arkaynaa madaxweyne muuse oo runtii ninaan tanaasul lahayn ayuu yahay nin tiisa in loo gooyo mooye intaynu ka baranay aan cidna wax uga tegin ayaa ka muuqda leadershipka intii waayo in cid badan dhageysano maanta yani xataa cid maanta qaban karaysa dadko dhan haddaad la sheekaysato qofku odhanaya maanta xidhihiisu waa kaas dee runtii ma jiro cabdiraxmaanna runtii waxaba iga muuqata hibasho wax dee lasoo dhaafay waxaanu kusoo noqnoqonayaa dadkaan u tanaasulayadoo cod badan runtii lagaga helay margin fara badan lagaga helay waxay runtii tilmaamaysaa arrin anigu sida loola tartami karaya cabsi bay gelinaysaa runtii oo de haddii maanta cod intii ka yar lagaga helo waxaan dareenka igu jiraa waxa weeyaan siduu talo ugu qanci karaya haddii mar labaad laga helo waay maalintii ugu dambeysay isugu yaa dhalinyaradu la hadlay deen waddanka u tanaasulay buu ayuu ka dhigay waxay international observeryskii iyo reboortkii kasoo baxeen wada akhrinayna wuxuu sheegay doorasho aada nasaahadda ugu dhowey dee dunida meel perfect waxay ka dhacaan xamsow ma jiro laakiin wixii siday ugu dhow yihiin nasaahad ayuunbaa dee laga wada hadlaa boqolkiiba sagaashan boqolkiiba sideetan haduu wuxuu fiican yahiy wax ka badan waxay noqonaysaa in ayde wixii wanaagsan yahay marka reboortkii la qoray international observeryskii qoreen iyo wixii dee aynu arkaynay oo dhani waxay sheegayaan in doorasho nadiifi intii suuragala ayinuu dhacday ma isbriirka u dhexeeyey labada dhinacna dee oo aada u weynaa anigu arrintan runtii qof ahaan ka filayay waxay ahayd inuu cabdiraxmaan bilaabay inuu ka shaqeeyo doorashadaana inuu aqbalo intii ka codaysayna uu doonto intii ka codaysay intay doontaba ha ahaatee inuu doonto oo kuwaa ku mashquulo ayaan runtii qof ahaan filayay laakiin inuu isna halkiisii taagan yahay isku dayayo inuu intiisii xidho constituencygii iyo inuu weli hibanayo dee waxay keenaysaa in runtii hadhow toole aynu geli karayno runtii crisis si fudud u geli karayno waayo waxaan xasuustaa cabdiraxmaan iyadoo xataa resultka lagu dhawaaqin buu mar qaadacay xirsi baa kadaba hadlay oo yidhi doorashada markii hore nu gelinina maanaan qaadicin maantana result aanu qaadacnaa weli muu soo bixin taa macnaheedu waxa weye doorashadii maynaan qaadicin halka aniga waxa ay ahayd runtii signal dee sheegaya in nooca leadershipka ah ee cabdiraxmaan maalinta dhaweedna waa dagan arkaya dee muusena waa naga arkayna kaljarkiisa oo dhaqankiisa abare aabo muuse never had somaliland kumaynaan maqalda in ciyaal inta gaari lasoo saara meel usi oo aaba muuse yidhahda marka oo dee weli isna xabi ku yahay nin meelo kamida magaaladii hargeysa aaba muuse lagalay meelihii kale lagalahay mid labada nin ee runtii waddanka hadda maanta aada moodeyna kursiga kala riixanaya halka aan khatarta weyn ka eegayaa waxa weeyaan somaliland odayadiina way ka dhammaadeen odayadiina
way ka dhamaadeen oo odagayna uu dhintay geedkeenu isla hoos tagi jirnayn oo anagii dhuxusha ka dhiganay shadanay oo maanta geed dheer oo baharin odayaashiina way dhamaadeen institutioniskii kale oo dowladnimo ee governance-ka ee cusbaa modernka ahaa ee haydinay bedelaan inuu ka shaqeeyo sadu ka sanana iyana weli sidii aynu doonaynay uma shaqeynayaan oo kuma wada caloon samin markay ugu yar yihiin waxaa loo tiirinayaa kolba executive-ka cidda haysa inay institutioniskii oo dhanna ay iyadii dee gacanta ku haysanayso oo aan loo eegin runtii dee aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimo ee loo eegayo dee ciddii kolba u janjeedha siyaasadda ciddii talada haysa marka xamsow marka lasoo ururiyo runtii anigoo cabsi badan aada u badan oo ta dadkaba ka badan markaan labadaa nin iyo eego xaaladda nidaamkeenna dowladnimo uu ku sugan yahay ayaa runtii ugu jirta cabdiraxmaan iyo muuse makala isu mitana suliyaan isku fanka SNM isku eedaynta Soomaali weynimo iyo axdiyadii qaranka ee Soomaaliland lagu dhisay dastuurku ka mid yahay maxaad ku macneyn lahayd wallahi SNM tii weyn ka soo gudubnay hadda 30 years kii SNM haye kii aan SNM ahayn ba maanta Soomaaliland wadan la yiraahdo baynu dee wada samaysanay as a matter of fact dee faqashna qolo ma ahayn ee aragtii uun baahayd laga guuleystay runtii oo dacid waliba ku jirtay SNM-na dee aragti kale uun baahayd oo diidanayd siday ku bilaabantay nidaamkii markaa runtii jiray wixii dee ka dambeeyeyna wax ka weyn baabeen u sameeyo weynagii ka soo gudubnay maanta waxaa idin lagu faano dee anu waxaasaan qabanayay waxaasaan qabtay SNM as a matter of fact hargeysashan sano ka hor iyadoo biyalaab muuse iyo barina uu ka tegaya waxa la yaalay wax uu maanta dee soo kordhiyay SNM is gone waqtigii waysan waxay u dagaalamaysay maanta dad badan baaba calaamad su-aal runtii saaraya oo aan leen cusbitaalka hargeysay maalintii siyaad barrow haystay iyo maanta kay ugu fiican yihiin hargeysay maalintii siyaad barrow haystay iyo maanta kay bay deebiye cabtaa hargeysay maalintii siyaad barrow haystay iyo maanta kay bay waxbarashadu fiican tahay hargeysay maalintii siyaad barrow haystay iyo maanta kay bay leedahay wadooyin ku fiican yihiin si objective aynaan uga fikirno arrimaha ay tahay oo inuu isweydiino inta badan waxaa la xusaa COVID-19 meelaha in dee arday ufo samaysantay dhakhtarka hargeysa ay hagaajinaysay maantii maalintaa kaybuu iska badan yahay cusbitaalka hargeysa we have to ask ourselves caadufatan halkay ina geynaysaa runtii wixii aanu ka dagaalamaynaa hadday ahayd discrimination wixii aanu maantii ugu dambeysay waxaan maqlayay oo leelahaa muuse wuxuu lahaa koonfur markaynu u tagnay wuxuu idhahday anagaa madaxweynaha qaadan anagaa kan qaadan as a matter of fact imikaba si object si miyaa loo qaybiyaa equitable ah positioniska dee dowladda miyaa loo qaybiyaa inuu ka wada fadhiisano horta waxaanu ka dagaalanay muxuu ahaa waanagii kulahaa waxaynu ismaynaan weydiin muranka siyaasadda muxuu soo noqnoqda anu waanan kula qoda dastuurka haytay in la soco waxaan kale laga hadlayaa waxaanu u dagaalanay maxaynu horta ka dagaalanay inuu dagaalanay weli ismaynaan dee weydiin gaboosaha maanta doonaya maalintii siyaad barre uu ka xidhay madaxtooyada uu geel waayo ka qaaday dhakhtarnimadiina buu tallaabay muuse edhisigiis buu tallaabay 2 sano keliya SNM ay ka harsanayd waxaanay ka sheekeynayaan maxay tahay markii la qabanayo la xidhayo bay wadayaaceen markaa ka edhisigiiskii tallaabiya ka edheer ticigaal baaba dhisay wadanka maalin keliya SNM ahay haddii runa sheegay hadaynu xamse sida objective oo fikirno ninkii dadkan qoryahana ka dhigay waxaana uusan sameeyey dastuurkanna wuxuu doonaha ahaada ama qabyaha ahaada ama ay dahaydan inu dhisano wax sii hagaajino tee ninkii sameeyey cigaal buu ahaa cigaal ma habeen keliya muuse ahaan qaaxo cigaal iyagu ka maslaxayay Somaliland waalaha qaaxaanu joognay oo lahaa hadaana xoreysayna waa mahadsantiin haddii aanu xoreysateenna waanu iskakiin xoreynayna marka horta caadufad baa jirtaa xamse ay tahay inaan ka korno aynaan ka korina weli isma weydiinayno SNM buu ku faanaya maxay SNM dee wadanka u dhan bay dhashay waxay idin SNM dee maanta aynaan Soomaaliya kaba hadal maanta khudbad kastoo muuse ka hadlo farmaajaa ku jira reer guura raac buu ka dhigay wixii caruurta laga seexin jiray habeenkii laga baqasin jiray waa fashalkiisuu kaga jeedinayaa dadka dadkii markuu biyasiin kari waaye markuu wadow samayn kari waaye markuu seer barar ma jiro markaa tiraahdo iyadoo 100% waxa ugu yar qiimihiisu uu isbedelay intaad dadka soo horis jaagta tiraahdo ma jiro xakii dadku markay ku soo eegleen wax ku weydiin waad galay farmaaja ayaa nagu soo socday saaxda waxqabadkii laga filayay xukuumadda madaxweynihii muuse biixi cabdi ma gaadhay ama samada dhoweeyey inta loogu talagalay uu manifestada buuggiisa kusoo qortay horta inaanu buuggiina la eegno ayay faranka le ahay oo dee maanta uu inu horyaallo maanta anu waxaan arkaya horta muuse halaabo dee mukin waxa ugu weyne laga hadlayaa waa un shaqada shaqa qaran waxaa la yidhahdo oo dee siyaad barre laga koobiyey
waxa laga yaabaa siiraan iyo kale inuu wadada ceregaabo ku dhiiraday oo deedda ka daabarbara dhisay wadooyinka la dhisay iyo waxaas oo dhan more economic development oriented uu ahaa muuse waa more military oriented inuu dhalinyaradii ciidameeyey inuu ciidankii kaaray maantii dhaweyd kaara uu suuqa dhex mariyey inuu more militarization waana trainingkiisi iyo backgroundkiisa runtii wixii uu deefaray oo markaas siiraan iyo ciigaal eegto ee dhaqaale ahaa inuu ciigaalo waa kii keenay total iyo ka fikiray inuu keeno shirkado waaweyn oo dee caalami siiraan iyo dekadaha dhismahoodii iyo waakan DP World iyo waxaan keeno iyo in laysku xiro ceer gaaba iyo hargeysa oo suuqa ceer gaaba lagu soo xiro suuqyada waaweyn ee waddanka oo dee development more development oriented ayuu ahaa Moses more military oriented wuxuu aaminsan doctorin ciidanka haddaad dhisto inaad ciidankuna runtii macno ma laha marka runa sheego kaaraha weyne oo meesha marinayay maalintaynu siyaad barre ka furanaynay dee kaara kale kagamayna furanin yuhuun iyo raje iyo yuno ayaynu kaga furanayay inaynu doonaynay leadershipku waxay dhahdaan waa dealer in hope qofka hogaamiyahay waa dealer in hope waynad raje abuurtaa waa inuu fishin jiraa laakiin kaaran halkaa mariyey ciidan commandosan mariyey dee siyaad barre mig 21 buu mariyey commandos buu mariyey kaaru mariyey bebe buu mariyey where are they xaqiiqo dambeeyey muuse waxa aad u biyo hargeysa u sameeyo muuse waxa aad waxbarashada inuu tayeeyo muuse waxa aad dhaqaalaha inuu kubciyo waxay doontaa ha ku kacdee oo uu dacaqliga lagu kubcin lahaa la yimaado haddii siiraan yaba uu infrastructure kan iyo waxaan da iibiye inuu isna keeno deyn wax inuu si adduunkii wixii ka iibiyo laakiin tii ma dhicin taywan baad arkaysa oo 5 years hadda ayaan deesuba soo dhigay waxa ugu badan uu kale waa gal office maxay keenayaan 500 kun inaan suciid baa bixiyay 500 kun iyo mar maxay 1 million maxay keenaan I can't understand. Waxaan ka hadlayna waa Soomaaliya waa farmaajo waa SRM waa reer hebel waa more divided. Dadkii oo si qaybsamay si baabay extension ka sheekadu halkii uu taagan xir iyo qabta cid aan la xirxireyno waad gaarkay maad kana la xukumi kara la xirii waxaan arkayna cabuurinde si korodhay iyo qaybsanaan bulsho si korodhay. Waana gudurna soo socdaa. Waxaan kugu darayaa waxaa kugu darayaa maanta hadduu muuse tago ka kuux soo xigaana anigu waxaa ii muuqatay inuu isaguna kursiguna u muuqde ee culayskan jira aanu isaga laftiisa runtii dee u muuqan marka aniga warwar badan baa runtii ahay warwar aad u fara badan Cabdinaasir waxaad ka dhawaajisay kala qaybsanaanta bulshada ee Soomaaliland ee salka ku haysa hannaanka qabaliga khatar intee le'eg ayay ku keeni kartaa salaad dhorto midowa wax dimuqraadiyadu si caadi ah u keento oo runtii markay afkaar ku bees gareysan tahay xisaabta badani marka xisbi noqoto anaan xisbi noqdo horta division dee uu jiraya laakiin division kaasi wuxuu ku kala qaybsanaantaasi wuxuu ku saleysan tahay wax ka fiican waxa kan qaban karaya mana aha deegaanina ma qaybinayo oo adigu qofka dad degan ahaan halkan ugu muuray kanaalka degan ahaan ugu muuray waxa laga wada hadlayaa ma aha degan taladaha loo dhiibo oo degankan talada buu qabanaya kanaasi haystay iyo kana haystay mashaakilka Soomaaliland jira waxa weeye ka aan aragtida tartamaya ma jiraan aragtida tartamaya ma jiraan ka kursiga ka maqani wuxuu uga maqan yahay isu arkay inuu kursiga uga maqan yahay degan ahaan inta uu qof u arkayo inuu degan ahaan wax ku leeyahay inta aan qof ka fikireyn ay waxay qaybsanaantu noqoto anaa waan biyaalaad noo biyaalaad inta ina biyaalayaan xisbi wada sameysano inta dhalinyarada shaqada leh xisbi wada sameystaan in qabad iyay jiraan dad dano oo marka ay isu gudbayaan oo la kala tarka ku yaalana uu biyaalay kaasi uu biyaalayo anaga dantaas aan ku socona maanta taasi ma jirto biyaalanteeda markay wax arkaya ninkaanu isku cidanay ama kursiga ku soo socda ama kursiga haysto aan la ilaalinayo marka mentalitygaas inta uu jiro yes halis weyn baa runtii jirtaa waxaa lagaga bixi karaa marka khatarta ku soo wajahan soo in badan baa runtii aan anigu ilaahda wartay horta leadership umadana xumaatay oo ilaahay nabi uu soo diri jiray wali inaga waxaan aan arkayaa maqani de waa leadership baa dadka ka saara dadkan waxay ahayd in meel loo tilmaamo waxa ka wada maqan loo wada sheego inta degan uu waxay dadkan intii qofkii horimay lahaayay oran lahaa war halkaas aanu soconaa halkaana maanta weynu taaganay u sharxi lahaa information ka intu la wadaaga halku u socdaana u tilmaamayna sida lagu gaariyo u tilmaamayna intu inoo imanayo ani waliba gunti xun yuu reerti aamusan yahay waxaanu haystaa in mushaakilkaasi u jiray marka horta define intervention de horta ilaahay in badan baabii nala saayiro gobolka oo dhanay marka soo eegto Soomaaliyana way burbursanay dadku alternative kale iyo meel ay tago ay barbar dhigan karo uga fiican runtii de ma jirin
sida ay muuqataa. Inaguna soddon ka sano way inaganu dhaafi weynay asan barahay asan buhay kan bujayo aan sheekadan yareed markuu qofku waxba qaban karo waayo history kuna qol waayo history waan dhaafnay history waxba laga bartaa waan hor eegtaana inagu laakiin dib aan eegayna marka arintaa walaal aad tiri sida looga bixi karaya runtii de waxa ahayd in intellectual base uu yaraan oo de hata oo leadership ku dadka horta marka qaar ka yimaada oo de waa run oo dadkan uu ka soo baxaya laakiin dadka aqoontoodiina runtii ma dhisna oo wax laga yaabaa inaanu si critical ah taa team wada fariisataan objective inadaan isu leeyahay karin inaan oran karin warheede mashaakil halkaa iyo halkaa iyo halkaas mashaakil naga haystaa nimankan talada kolba qabanaya ay dib uga faa'iideysanayaan halkaa ma awdna sacrifice kaana diyaar ma nahay way walaal xidhayaa waan ogey waxa ugu weyn ee dhacay waxa weeyaan institution baan sameeyay ibsar la yiraahdo laba doodood baan qabanay oo very aan u arkaynay inaan cidna threat ku ahayn maalintii wiil ka dib warqad baan la soo qoray leeyahay waa la xidhay macadka yaa xidhay madaxtooyada xidhina lagaba qariba 3 years parliament raadina maalin walba warqad ku dhana waa daan qalad ka galay sharciga aan la sheego cidna la hadashay ma jirto kaanuun tagnaa wuxuu yiraahdaa waxa system marka horta sacrifice bay u baahantay dadka in xarig loo golo in dagaal loo golo in waayo facekii koobaad ee qoriga maayo kii labaad bay horta u baahantay dimuqraadiyadda waxa u baahantay in mar rubuci ay runtii sacrifice u gasho laakiin halis baa jirta present ah oo taagan oo hataa wadanku inuu burburo runtii waa halis taagan leadership la'aan leadership vacuum baa jira wadanka ma jiro hogaaminaye dadka mideynaya waa ilaahay maxamed buu ku yiri walaa kunta fadlan qaliid alqalbi lan fadlu min hawlik haddaad qof qalbi adagoo aan waxba qaadan ahaan lahayd oo dadka aan u dabacsanayn dadku waa ka yaa ilaahay dictator ay ku socotaa Soomaaliya qori inaan ku faano iyo inaan ku faanin runtii wax kale marka hadii walaacaas uu yahay Soomaaliyeena haddii trend sida ku socoto runtii iyaduna waa de waxay noqonaysaa waaye imika isbeddelka Soomaaliya ka dhacay runtii de positive ka ah qofkan imanaya wuxuu dhaxlayaa infrastructure-kii ka horeeyay oo runtii dhisay waxaanu haystaa social capital maanta ninka qabsaday meesho de meel buu tagi karay maanta duu farmaajo joogi lahaa oo soo noqon lahaa lame duck buu ahaan lahaa nin qori madaxa lagaga hayo oo aan wax badan haleeleen maanta laakiin kan wuu haleeli doonaa xoog buu inuu haleeli doonaa saameyn noocee buu ku yeelan kartaa siyaasadda Soomaaliya waxaana hadda loo doortay Soomaaliya Soomaaliya aad baynu isu xushanahay dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan ba ma kala maqnin runtii waa kuraastan waxaan kala maqnay inta ugu badan marka aad eegto waayo waxaad winning in la sameeyo in laga guuriyo Soomaaliland Soomaaliya ayay oo dhaqaalahan sidan aadka isugu dhex jira wani in runtii laga taxadiro oo aynu yeelano factory strategy sector strategy oo Soomaaliland ay gaar u ilaashato maanta ma laha telecommunication ka energy ka everything banking sector ko finance ka aad baynu isu xushanahay makalle everything qaybta ugu weyn waxa laga leeyahay baalki way joogan way buuxaan argisa ayaa faradka saacad joogan makala maqnin waxa uu waxa weeyaan slowly sida qun yarka ee masajidka iyo marka social media uu ka waday campaignka ugu badan ninkii farmaajo qoladan imi ka qabsatay masajidka ee madrasadaha ayuu bay iguna ka wadaya frankly aniga warwar badan hadii aan tani korin haddii aanay korintani oo aanay horumarin oo aanay caafimaadka horumarin waxbarashada ka horumarin oo aanay adeegyada bulsho ka horumarin dee maanta dad badan reer Soomaaliya ah muqdisho hadda tagtay khatarta ugu jira kiyo aad u fara badan waliba aad u fara badan ayaa u jira dhaqaalihii waa ka isaga ka helay maanta sidii looga la socday doorashadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya Soomaaliland waxay ahayd phenomenal maxay ku sheegaysaa sidii doorashooyinkii baarlamaanka loogala socday Soomaaliland waxay ahayd phenomenal maxay ku sheegaysaa taasi haddiinaan trendiska akhriye haddiinaan waxaan socday eegeyn anigu waxaan arkayaa in dee gabal inuu dumeeyo waayo guri aan laga daawanayn inta goor ee taleefan la igu soo diray xaggee wuxuu socdaan yaa soo baxaya why should you care doorashadeennii baynu ku heshiin laanay maxaa idinka galay ka xamar soo baxaya haddana qulibatu ruum fi adn lardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibu strategically dee saameyn bay ku leedahay dadkan shaq dhalinyaradii oo dhani sibay u eegeysa weliba dadka eegayay waxay ahaayeen tim jambreshika mathaqafiinta imaka xasan ma mehirgelin doonaa
ama ma dhaqaajin doona wadahadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya? Waxba ma laha heekan. Waxa la yaaliyay wuxuu diidayaa inuu dhaqaajiyo iyo wax mashaakil ku haystaa soo loonka soo diido in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah tii ma jiraan. Isagu farmaajo ma diidanay in la wada hadlo, farmaajo ma diidanay. Laakiin walaalna waxyaalaha adduunkuna sida uu dhaqmayo maanta runtii maarka iyo sabab dee u kala gooyo. Dadka baarlamaanka Ingiriiska badda reyaal ka hor qudbaday muusara dee u tagay labadaba election si fiican ba waqtiyada dhacayo mararka qaar sent fr bay dee, laakiin iyagu ma arkaan in Soomaaliland ay gooyaan inay dani ugu jirto. In badan baan war dee uma arkaan inaga gooyin karna Soomaaliland Mareykan ma gooyin karayo. Yes, waan riixi karayna qadiyadeena meelaha waan ka riixi karaynaa, laakiin iyagu weli ma arkayaan intaas weyn oo ugu jira. Waa xamar iyaga degan daafeed xerad ciidan iyaga atmis lacagta siiya ciidamada amniga sabab weyn reer galbeed ma lacagta siiya taana iyagu ma haysta tana way marka taashiina kama haysta dee taashiine xamarshiina kama haysta dee way nagama yelaashanayaan maraha intara inoo safe labadaba iyaga haysta. Waxaan arkayaa marka si loo eego madaxweynuhu muxuu yiri maanta dhawaad arday wani ma ka hanu siirad ilaa boqol sano kadibna haysta laakiin imikaa kale. Waxay arkayaa inaan ahayn kala go'dee siyaasiyiinta markay la kulmaan, waayo daaha dabadiisa waxa laga hadlaa waxyaalo kale oo sidee ay u sii wada joogi karayaan. Federaal maahay ma laga dhignaa waxyaalo kale oo kasii fog federaal, laakiin still ay dee dalku sii ahaan karayaan. Marka runtii aniga waxa ii muuqda waxa weeyaan khatiyatan leadershipkii Soomaaliland soo maray mararka qaar serious, waayo dhaqaalahana tahay in la eego in badan oo ka mid ah madax bannaaneen oo dee aynu waxaanu gaar u leenahay oo ina sustain garayn karaya dee ay jiraan. Dhinaca kale haddaynu ka eegno hirdanka siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadana balqaabkay waxu socdaan maadaama oo Shiinihii, Ruushkii iyo sidoo kale Mareykankii iyaga laftooda doonayaan ina ay awood ku yeeshaan Geeska Afrika, Soomaaliland door nooco yahay oo muuqda. Wallaahi horta sidee bay isugu faa'iideysan kartaa Soomaaliland? Horta marka dhinaca laga eego hadda dee isbedeladan dunida ka socda ee multipolar systemkii dee laga rajo qabay inuu soo noqdo rashiyo kale regional power runtii ayay dee isu waday. Waxaan ka socda halkan oo kale wuxuu jawaab u yahay Jiin reer galbeedka iyo Ruushka oo Suuriya dhexdeeda isku hobsaday. Waa kan imika dagaalkan Ukraine iyo waxaan si uu salka ugu hayo. Shiinuhu waa quwad soo socota oo weynoo maanta marin biyajiri adduunka muhiimka ahayo ka badda casi uu ku jiro. Runtii marka aad eegto waa kan Shiinihii degay, Mareykankiina waa kan doonaya halkan inuu soo galo. Marka si loo eego dee waynu ka faa'iidaysan karaynaa oo inu dhinac noqono dhinacyadii maanta saldhigan marin biyoodkan berbera oo kaleo muhiim oo hal bilyan wax ku dhoweyay marahan oo dhaqaalaha sanadkii dee way danaynayaan. Waa marin biyoodyadan halka ay degaan xogaga waaweyn ee adduunku waa dagaarkay Pacific in laisku haysto ay isku haystaan Shiinihii iyo Ruushkii. Halkan waa muhiim oo waa kan Shiinihii degay halkan saldhigiisii koobaad adduunku waa kan ka dhigay. Mareykankii waa ka halkan danaynay. Marka siyaalaha loo eego dhaqaal ahaan waynu uga faa'iidaysan karaynaa. Runtii dhaqaalaha siyaasad ahaana waa looga faa'iidaysan karay haddii farsamada iyo xirfadii lala yimaado oo dad saxo maa qasab. Ruwanda waxaa jooga Ruwanda iyo haddaad eegto Botswana iyo waraagaasimayaasha dee waxaa laga keensaday haddaad doonto Singapore, maxaa uga baahayay inaad reer hebel ka dhigto bahalkii? Wasiirka arrimaha dibadda waxaad ka dhigi kartaa cidda dowladiisu maxaa diidaya? War qof aqoontaydiiri dad skillkii iyo khibraddii ilaa inaan u helo haddaynu haysan lahayn maanta wixii naga dhimanaya aynu dibadda ka keensan lahayn. Anu waxaan arkayaa in halkan aanay Soomaaliland maanta taagnaatay fursado badan bay Soomaaliland haysataa. Halis badanna way leedahay, halis aad u badanna maanta way leedo. Baaltiska xisbiyadeenu ka eeg Cabdiraxmaan Sibaad moodaa inuu bro-east isugu dhigay arrinta Taiwan iyo sida uga hadlayay marka aad eegta iyo arrimaha Shiinaha, qolada kale kulmiyana bro-west inay si isugu dhigeen, arrintaasi saameyn weyn bay ku yeelan karaysaa oo Shiinuhu uu danayn karayaa runtii Cabdiraxmaan iyo siyaasadiisa single share policy-ga ahay. Runtii uu danayn karay waanu fenas karayn karay, waayo cigaal bare galbeed baa fenas karaynayay markii siyaasadda laga saaray sigistiskii dadkii kusoo celiyay Mareykan bay ahay. Waayo wuxuu iibiyay fikra in qolo Ruushii meesha ay u janjeedha ay dee soo qabsanayso Soomaaliya oo ay la wareegayso. Marka haddaad halkaa ka eegto horta gudaheenina dee wayna saameynaysaa maanta, waa in la helaa cid baro east iyo cid baro west iyo waxaas. Mar hadday taasi kusoo gashana dee runtii hirdankaasi wuu jiraya. Arrinta in cirro noqdo baro east waxa xataa sahli karaysaa reer galbeedku inay ogolaadaan muuse inuu extension samaysto, waayo dadkan doorashada Soomaaliland taageeraa. Marka ugu dambeysa gabigoodu wax weeyaan waa reer galbeed, waa safaaradii galbeedka une Nairobi tikaraa dee mid Shiinihii kuma jirto. Marka way la iibin karayaa extension kan wuu ka iibin karayaa.
warinta in international community bar culayska fara badan ay saaray culayska inta ugu badan ee international community uga saaray jiray dadka soo dhex gali jiray ma culayskaasi maanta dhawaa muuso iskaga yareyn karayaa inuu ninka soo socda barojeeyne yahay abdiraxmaan laftiisu ma yimin karayaa fikirka aad yahay inuu inaanu aragtidiisana inuu haduu yahay de finland buu degan isagu waa provost waatan neeta gashay maanta galaysa finland marka nimo korto west buu baday laakiin haddana fikir buu ka dhawaajiyaa taywantan iyo siyaasadda uu ka aragtidiisa oo runtii jeenada ka farxinaysay ilaahay marka inaga weyn soo geli doontaa waana waxyaalahan inqilaabada soo noqnoqonaya afrika imka west africa inqilaabada ka socda ee isbeddelkan geopolitics ku qayb buu ka yahay runtii qayb weyn buu ka yahay rashiya joogta dhaarta galbeedka afrika faransiis shiina afrika aad u soo galay inqilaabadii way korneen waana sidii berigii ay soviyeetkii jireen iyo yeesayeen iyo warsayeenaydu halkii bay ku socotaa arintaasi wayna saameyn doontaa ugu dambeyn cabdinaasir somaliland waxay dunida ka yimid jirtay nabadda iyo dimuqraadiyadda haddii doorashada 13-ka november ay qabsoomi weydo saameyn noocee ah ayay ku yeelan doontaa sumcadda somaliland ay ku leedahay dunida horta walaal somaliland markii koowaad ay doorashadu dib u dhacdo runtii dee ma aha reer galbeedkuna iska double standard iskoodu way badan yihiin marka si loo eego way foor xumayn doontaa somaliland markii doorashada qabtayna baarlamaanka ingiriiska looga yeelo ka hor khudbadeeyey markii doorashadii isku sidkaneyd ee dhacdayna kongareska maraykanka ayaa looga yeeday haddii somaliland ay jidkeedii hore ku noqoto waddadii ahayd inaanay doorashooyin qaban isolationkii lagu samayn jiray baa lagu samayn doonaa madaxan inuu la yaro kacnay maanta ingiriiskana looga khudbadeynayo ninka gavin wuxuu yibiyaa somaliland ee dimuqraadiya tahay haddii tii aanu maasha ka saarna argument dee ma helayo kii ku doodayey hadduu kugu doodayay waa waddan kaliya dimuqraadiga marka etoobiya la eego soomaaliya la eego eritrea la eego jabuuti la eego dee ma haysanaya argumentkaasoo faalid ma noqonayo marka somaliland setback aada u weyn bay ku noqonaysaa aada u weyn halistaa amniguna maanta waa more present than ever arrintaa maanta somaliland amnigeeduna halis ku jiro way ka badan tahay intii hore ahaan jirtay waayo somaliland leadership la-aan baa maanta ka jirta mucaaridka iyo muxaafidka labadaba marka yes adduunkana way naga saameynaysaa iyo sumcaddeennii iyo horsocodkeennii gudaheennana amnigeennii halis badan bay gelin doontaa waa gobolka waxa ka dhacay bay in badan ka tusaale qaadan doon ciidamada ma gaari doonaan siyaasaddeenna ciidamadun baa inoo fayo maanta haddii ciidamadana ay hoos ugu daadugto haddii institutionskii dowladda ay naga gasho way halkaa may gaari jirin maanta laakiin waxaa mudaa institutionskii dowladda inay kusii siqayso siyaasaddii marka mar haddii halkaa gaadho waxay noqonaysaa in ay halis badani jirto marka waan warwarsanay laakiin haddana dee ma ilaah laa oo dee ilaah caymiyo way leeda waan ilahaan jirtay laakiin dee walaac iyonu soo jeedna waynu u baahannahay runtii waynu xoog baynu ugu baahannahay waayo wax alla yaaliyo wixii siiriskii conflict oo dhani maanta waynu beernay inuu conflict inoo biqla uuno iyo gacan laysa saaro unbaa maanta inoo hadhay marka runtii waan qabaa aadaas aad baad mahadsan tahay daawadeel intaas waxaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka xoog sida uu martigu ahaa barasare cabdinaasir saacadal oo ka mid a barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka oo martigu ahaa barnaamijkan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono aniga iyo martido cabdinaasir waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo aad baad mahadsan tahay xamse thank you very much